inta aad ku daali lahayd ama aad calaamad iska saari lahayd muuqaalada tiktoka farsamadan tijaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow muuqaalada. Saaxiibo badan ayaa waxay iga soo codsadeen habka markaasi loo tirtiri karo muuqaalada marka aad tiktoka kasoo degsato magac yar ama handle-ka qofka iskale muuqaalkaas muujinayo, habka loo tirtiri karo oo muuqaalkaas loo isticmaali karo asaga oo markaasi calaamadahaas wadanin. Dabcan, farsamadan wadooyin badan iyo application badan iyo website-yo badan oo laga sameeyo ayaa jiro, laakiin muuqaalkan waxaan kugu tusinayaa habka ugu fudud oo markaasi aad iskaga tirtiri karto adigoo aan waqti badan kaaga lumin. Saaxiibo badan ayaa waxay sameeyaan in markaasi muuqaalka isagoo sidiisa inay soo dejiyaan oo qaybtaas calaamadeeda oo stikara iska saaraan ama ay tirtiraan oo magacii sidoo u muuqanin, haddana waqti badan ayaa kaga lumo oo energyas inay safe garaystaan ayaa u wanaagsanaa. Aan ku tuso markaasi farsamadan aadka u fudud oo waqtiga badan nooga lumi doonin aan u gudagalno. Keliya taleefankaaga ayaad soo qaadanaysaa oo waxaad markaasi tegaysaa barnaamijka TikTok, kadibna waxaad ka sii dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay share. Kadibna halkan ayaad imaanaysaa oo ay ku qoran tahay copy link. Linkiga ayaan soo koobiyeysanay, kadibna TikTok waan ka soo baxaynaa. Waxaan soo aadaynaa Google. Google-ka ayaad imaanaysaa, kadibna qaybtan kore ayaad waxaad ku qoraysaa snaptic.app. Website-kan ayaa noo soo bixi doono. Kadibna website-ka qaybtan ayaad u soo soconaysaa ilaa aad kasoo gaarto halkan. Halkan ayaad paste ku dhahaysaa linkigii markaas aan kasoo koobiyeyna TikTok-ga. Halkan ayaad toos u riixaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa paste. Kadibna waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay download. Kadibna download-yada halkan ka muuqdo mid ka mid ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan, midkan kore ayaan dooranaynaa. Hadda video-gii ayaa noo degayo. Daqiiqado kadibna waxaad arkaysaa video-gii oo taleefanka ku soo degay. Hadda video-gu noo soo degay oo waxaan tagaynaa gallery-ga taleefankeena. Kadibna waxaan furaynaa video-ga. Sidaad arki kartidba, video-gii waa kan aan soo dejinay, labadan dhinacna waxaad arkaysaa inay uusan ku lahayn calaamadihii aad horey ku taqaanay oo markaasi aad dhibsan jirtay inaad ku aragto muuqaalka aad u diraysay saaxiibadaada. Dabcan, way jiraan barnaamijyo badan oo Play Store-ka ku jiro oo haddii aad soo degsato ka caawinaya in farsamadan aad adeegsato, balse application-ku waxaan kuu diidayaa in uu taleefankaaga kaa buuxiyo maadaama aadan maalin walba isticmaali doonin. Kaliya marka aad u baahato website-kan soo booqo oo sidaas ugu degso. Sidoo kale waxaan ku arkay ama aan ku dareemay muuqaalada marka ay wataano watermark-ka aan ku sheegay ama calaamadahaas yaryarka ah oo aad soo dejiso iyo marka aad markaasi sida caadiga website-ka ugu soo dejiso inay tayo ahaan kala fiican yihiin, oo muuqaalkan oo aad sida caadiga usoo dejisay ayaa ka tayo fiican midkii hore oo markaas TikTok-ga sidiisa caadiga ugu soo dejisay. Dabcan, farsamadan waa rajeynaya inaad ka heshay aragtidaada qaybta hoose faallada igula wadaag, sidoo kale saaxiibadaada iyagana la sii wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan oo ula soo degaan muuqaalo qurux badan oo aan lahayn calaamado iyo wax lamid ah. Anigu kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan, oo inoo muuqaalka xiga insha allah. Mahadsanid.